السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد مرة صدحات عدنا ونقص ونقضي وانا ولالكينا ونقول السلام يا شعبوينها ريج بوتي دافها دون كمال كستوت كنوشين وحنا عدنا نقش يا كنيا قصد كلو يابا ودعضي دل كان جار كان هاي كينيا قصد في عنو كده عدي ويان ودو بعدي قلين دات كول نقون كريسة ولبرك و dalyar ma oran karee dadu ragiska roon oo saaxiiba aad wuli go'd yaloodo saaxiibillaah waa marka ragan dhibaatooyinka haysatay waxay jeclaayeen qaadka aad u jeclaayeen jacayl weyn ba ka dhixiyay xidheed ba ka dhixiyay axdi ba ka dhixiyay isla qayli jiray jacadka way jeclaayeen labada rag aan niga sheekeynayo nini family kiisa oo dan waxay joogan qurba ninka family kiisa oo qurbaha joogan haas buu leeyahay ubad buu leeyahay dalka Kenya dhexdiisa wiilka kale ee saaxiibkiya cid male tol male ee male waxba aduu waa wiil faqira iyo nin ay dadkiisu waxay soo diraan haas iyo ubad yar iska galay dalka iskaga barwaaqsan iska qayla marka maal maalinka dib baad u sidii dareen ragal ay jaad ka jeclaayo saaxiib shoo dhay kubar buldaw saaxiib laan macdu nasi caafimaad kibu nasi waa cunina waa cabina waa qaylina maxaa naga maqan arsa wallahi la saaxiibtinimadan ilaa saas aan ugu wada yaa saaxiib labadan loo feesbaahay ninki ee dadkiisu lacagta u soo dirayeen ayuu ninkan kale faqriga uu ku nool yahay lawa saaxiibo waligoodba ninkan ba wax siinay familkii lacagta u soo diray ayaa qaadi kari waayay baahidiisii tii ubadkiisii tii reerkii iyo tii saaxiibkii ma noqonay saalid oo dadku isbedelay waashi waa yaraad kaatay dadkii qurbaha la socday ninkii wariya walaalo anagu kuma lahayn waxa uu kharash anagu fiisan ku helin dalka kaalay soo dhoof adiga ubadkaagu halkan joog oo sideen aan u shaqeysanayno u shaqeyso isdabar ninkii tala ku soo ciirtay ninkii oo yaaba oo fikiray maalinkii kale saaxiibkiisi Italka yaraba u yimid oo saaxiibo adigana waan ku jecelahay qaadkiina waan jecelahay taynaadir inaan kaatigu nama doonayo dal dheer oo Yurubana ma doonayo inaan tago oo qaadna lahayn ee tala igu ciirtay maxaa sameeyaa ninkii faqriga ahaa aad buu maskax badnaa anigoo jecesho inaad iga tagtid ma doonaysaa haa jaadki waa jecesho inaad ka tagtid ma doonaysaa haa dal bilaa jaada inaad tagtid oo qurbaha ma doonaysaa haa hadba xal baan ku hayaa buki halka aan ku waayo waxay noqonaysaa aniga bedelkii adigu aad doofleed anaa kuu doof maadaama aad jecesho saaxiibka iyo aad igu kalsoonta waaya familkaagi iyo ubadkaagi anaa kuu kaxayn bedelkaad adigu aad kaxaysan lahayd haay reerkiina darayada ka dhabi oo kuu ogaan qaadkaagi iyo biilkaagi iyo arabeelkii dadkiinu ay soo dirayeen adigu dalkii qurbaha tag lagu yiri shaqaysa lagu yiri bedelka anaa kuu shaqayn maadaama saaxiibana anaa dhabarka kuu dhigan oo qaadkaagiina kuu soo diri bil walba laba jibaar maadaama saaxiibana dalabadeenu calaabta wada gali mayne bedelki anaa maca sacrifice maca anaa kuu sameyn ficil aduu ii raaxayso silcaay barafkana kuu tegi ninkii biilka loo soo diray waa laga aqli batay jaadka uu jecel yahay awgeed ayuu ku baajiyey fiijarkiisii ubadkiisii iyo ooridiisii ninkii ninkii kale ugu dhoof yaa hadal lagu daalay ninkii ninkii kale ugu dhoof reerkii ubadkaa u kaxay islaanta xayaabta war maaduu loo ku hadlay haa isagii muxuu u haray qaab hadal buu ku guray yurubtii baa la tagay dadkii ninkii qurbaha u soo diray waraaqadahana waxay ogaadeen inuu koogiiba inuu soo dhoofin ay soo dhoofeen xaaskiisii ubadkiisii iyo ninkii saaxiibkii maxaa dhacay halkaa inay ku kala go'aan falaas nigada la yidhaahdo falaas ninkaas annaga maah reerkiisii buu ninkii ka go'ay waa hebelkii qaadka jeclaayo ooridiisii iyo ubadkiisii waxay ooridii ciyaalkii ku uqdad gelisay aabihiin qaad buu niga jeclaado
dalkii Afrika ayuu nigaga haray. Haye. Oridi waxay aragtay nin u ficiltamo soo raacday ninkii bay iska guursatay. Ninkii Kenya joogu wuxuu sugayaa in lacagtii loo soo diro. Yaa baa qabsan? Saaxiibkiina ka gooyay. Naagtiisa ka gooysay. Ubadkiisa ka gooyeen. Familkiisa ka gooyeen. Tala way ku ceyrtay. Maruusadka ku kordhiyo samahaaga jecel baa bisa seef laba aflo seedaha ku goysa saaxiibku waa kuma waa kuma waa kuma yaab chaadkii aan jeclaa miyaa reerkaygii iseeji inta jeer quumay ubadkii uridii iyo dadkaygii iyo saaxiibkay iga fogaysa aartal anay igu ceyrtay ninkii hasilo ninkii buushbuushka iska keekeeg iska ha qayirmo dalkii aa ugu joog waa nin weliga liin wax loo soo diray shaqayso isdabirna ku kala geli ninkaa qaad la yidhi agsuuno u noola harag ya yaab ninkii talaa ku cirto war ninkii saaxiibkeena wii khiyaamee war maxaan yeelaa wuu rag asxaabtii oo soomaaliya ka lagu tegay ninkan wax ka mas-uula oo dadkiisa mayna jirin waa halkan caasimadii aan anagu aan joogno gobollo ayaa jira gobolladii kenya ka mid ah ayaa ninkii loogu sheegay in ay hooyadii keligii ay ninkan laheyd oo agoonha ummadiha ayna la dhalin walaalo kale ayuu ninkii maqlay aa ninkii kenya lagaga baxsan ha socdo gobolladii gobolkii ka mid a ay hooyadii joogtay ha tago wiilkii inankii dabshaanka ee qurbaha tegey hooyadii waxay noqotay hooyooyinka iska dhalinta yar leh ee aadka usii weyneen wiilkii ila aarsashu socday lagaga orday keenay islaantiide xalkii ha usoo bandhigo maasha allah weli ma adigaaba de ruux weyn ah adiga iska weysaysan karay cibaadadaada iska wadi karay ruuxii dumarkii a xashooto alla ma tiri da iga daad saaigoona marxuunkii ba igu dambaysa wax wax saaiga idhahday alla saahiya amaan saanti dhukaa isla dhacda hag istareexa noqota maasha allah xaaji adoo kalaba yaa ku helay ninkii xaggii dulmaan islaam u tumo innaa lillahi wa inaa raajicuun xaaddaadii kaasoo dareertay yaaba indhaha kaa galaysa islaanti xaggii shurbad waa ka dhacday malkamada ii qabo war muxuu ku hadlay aa tirahda dhukaa isla dhacda wiilkii halaha sabo ninkii saaxiibahayn hooyadi xalkii alla isku guursado bal eeg ninkii arsaaqadu xagga kale uga furmatay ee laga orday ee cid walba ay muxarintay ee la mamnuucay meel kale ayuu ilaahay ka arsaaqay xalkii ninkan hooyadii ay madid aheyd uu guursaday islaantii wuxuu u sheegtay in ay uu wiilkii adeer u yeeshay ay hooyadii wehel heshay ay oday ee nolosha la qaybsata heshay ninkii ha farxo qurbaha joogay reerka xaqina isla baxsan ee saaxiibkii ka baxsan anaa nii nool anaa guri fiican nii dhisay anaa wax kasta nii qabanay lacagtii ha u soo diro dee saaxiibkii muxuu u noqday adeero adeerada si fiican iskaga qaylo maasha allah tuumbadii baa dib u furmatay meel kale ka furmatay beer haddii la waayo bedelkii baa la helaa halkaa bay ka soo baxday islaantii haddii aan waayo oon saaxiibkayn waayo laakiin hooyadii baan helay ninkii reer buu wuxuu isna iska noqday halkii aa iska degnaa biilkaa loo soo diro biilkii laga xidhay maa biil kalaa u furmi halkii hooye u guursaday halkii ninkii daa iska noolaada iska noolaa iska noolaa wiilkii hooyadii wuxuu damcay inuu usoo dacwoodo waa qisad dhaba oo dhacday wiilkiini hooyadii usoo dacwoodo iyo adeerkiisa cusub uu idhaha dalka yurub baa ni keenaya fiisa ni doondoonaya dalka waa niga soo kaxaynaya africa ninkii lacag iyo aduu khad ha sameeyo waxa fiisihii baa usoo baxay maxaa imanaya ninkii reerka la baxsaday awlaadii xaqanaas watay ayaa garoonkii diyaaradda imanaya muxuu u sheegay hooyadii iyo oday adeero cusub inuu soo socdo garoonkii yurubta ha lagu soo dhaweeyey ha sugaan meeshii garoonkii diyaaraddii
hooyadii ma u muuqata ma arkay saaxiibkiisii oo noolaado naaxo aakil aakil macalimaad iyo adeer adeero isku ekiisi uma garabeyti asalaamu calaykum allah wuu wax xishooriye waa kan adeerka maasha waa kan adeerka ambatir anigii saaxiibkii halkii wadnu hago haq ma oran karay hooyo kaa guursatay adeer ma waa saaxiibkay islaantiisii ubadkiisii way joogaan aabo odaygaygii ma odhan karayaan shoog xaggee la isku naxo ninkii wuxuu xaggaa tudha qabsado markii la dhaqaaqay haddii aad bidhibidhii keenti ooridanina ooridedii tahay awlaadana awlaadeedii tahay dalka yurub baa la joogaa adeen wax la dhaa dhiiggeygii iyo dhiiggooga la eegi halkaasaad ku xidhmi maxaa kuu talaa amba dalalkan jaarka ee yurubta u baxsashatay amba afrikadii aan kaa keenay ku noqo hooyadaana anaa qaba naagtaadiina aanaa qabay adigu salaamo digash get out ninkii khiyaamay saaxiibkii nafsiga ku soo baxay maxay noqotay inuu ku saaxiib waayo inuu ku hooyo waayo ilaa hooyadii saaxiibkii baa qabay naagta xaqa naasu saaxiibkii ku dul guursanay nin baa hortii qabay awlaadan uu ku faanayay awlaadan nin saaxiibkii baa dhalay haygu qaraarine iiga kuusoo ii maqalan jire aniga wadada ku qulqul marka khiyaanaduna halkaasay ka dhibaato keentay arrinta qaadka la idhin xaggaasa ka dhibaato keentay labada mawduuc ayaan ugu soo qaaday inaanu qaadkaanu jeclaan iyo inaan saaxiibadu aynan is khiyaamin sanadka waxaa soo baxay saaxiibad ma isku xiiray oo isku moolaynay markaas taasaan igu wacdigelinaya wasalaamu calaykum walaalahay.